وسلامتهن إذا لهنتين ملك استوى تشوكتان مجعيق وعيدروس اسمان فرح مجعش هاي مسمح يسيسا إن أضوحون كفهنتو شاكذي وقري قري غير مصر صالح مرسي شاكذاني وحالق قري آمينة المفتي مرر بضن سردون كيهودة أيا كوغوليستا إن أوهلا بساسين عربيت غارهان فلسطينيين تا أو حق بضن كغباهيهين يدلالك كحيران سيدا مصر سوريا يا أردن شاكداني وحا أي كوارميسا آمين المفتي أو أهيد غبر عربيت أو كالمها هوري أغجرتي ليسكا dadka carbeed ee laga dhigtay basaasinta yahuudda u adeega inkastoo sheekada aamina al-mufti ay aad u dheer tahay adana waan soo koobi doonaa waxaana xoog saari doonaa kuwa ugu xasaasiga ah waxa aan wax ka taaban doonaa noloshii qoyskeeda iyo kariimaheeda caruurnimo xiriirkii cadaawadda carbeed ku beeray iyo kuwa kale waa mar kale iyo qisadii aamina al-mufti aamina al-mufti waxa ay ku dhalatay mid ka mid ah xaafadaha dadka badan degan ee magaalada cumaan caasimadda dalka urdun sanadkii markuu ahaa 1939kii waxa ay qoyskeeda u bixiyeen aamina magaceeda oo dhameystirana waa aamina daawud maxamed al-mufti qoyskeeda waa muslim isirkeedana waa qoomiyadda shirkaska shirkaska waa qoomiyadda inta la og yahay ugu horeysay ee ku nooleed gobolka waqooyiga qawqaas inkastoo dagaalo socday 100 sano ku dhawaad ay dadkii ka kala farxadeen aamina waxa ay ahayd guri dambeys ama yaraanta reerka oo ka koobnaa 6 caruur ah oo ay ku jirto 3 gabdhood iyo 3 wiil ayuu qoyskaasi ahaa waxa ay ku nooleed nolol kolkoolin ah oo ay isku arkeysay in dadka ay u sarreyso codsigeeda aamina waxa uu ahaa amar qoyskeeda waxa ay u ahayd muraayad la daawado waxbarashada dugsiga sare waxa ay dhameysatay iyadoo gabar ah barwaaqo ku kortay aysan jirin wax murugo ah wanaagii badnaay oo ay haysatay aamina waxa ay ka qaaday isla qabweyni ilaa ay nacdo dhaqankii carbeed iyada oo ku jirtay iyadoo ku tilmaantay dhaqankaas dhaqan xirxiran taasi beddelkeeda waxa ay door bidi jirtay dhaqan furfuran oo aan waxba ka xadeen subxaanallah halkaas ayaan dhegaystayaal qaybteena koowaad ee sheekada aamina al-mufti aan ku ekaan doonaa inagoo qaybta labaadna ka bilaabin doono markii ay xiriir wada yeesheen wiil falastiini ahaa tabinta tooska ah waxaa halkan ka soo jeedinaya anigoo ah ciidruus cismaan faarax dhegeysi wacan mar kale